ruucaan runtii waan ka mahadcelinaa iska kaashadeen galmudug iyo midugo yurub dhagax dhigga saakay waddadan oo laga dhigayo jay sida sharaftale loo soo agaasimay iyo dhammaan kambaniga hawsha ku guulaystay ee fulinaya waxaan leenahay mar kale iyo mar kale aad iyo aad baan idinkaga mahadcelinaynaa waqtiga qaaliga ah ilaahayna waa ka rajaynaynaa waddadan oo tayadii lagu talagalay leh inay noo soo gabagabowdo insha allah maalina xarigi ka jari doona biidni illahi tacaala jidkan waxa weeye jid taariikh ah garoonkeennii oo magaca dheeraabaa ku yaalla magaaladeennii dhexbartankeedii maraaya aniga ka ubax ahaan xildhibaan ahaan waxaan ku deeqayaa kun geed oo aan tallaalo oo hareeraha ka baxa siday u qurxoonaato madaxweyne barnaamijka xukuumadda oo ahaa tiirka labaad kobcinta dhaqaalaha iyo safarkii nabadda iyo xoogaalo noqoshada oo degmada gaalkacyo aad ku soo martay dalabaadkii ka dhashay ee ahaa in la helo waddo isku xirta magaalada iyo aylaboorka ayaan maanta waxaan taaganaa natiijadeedii oo ah in la bilaabo jidkan ama waddadan isku xirta magaalada gaalkacyo iyo aylaboorka oshaaka runtii waxay ahayd baahiyii waaweynaa ee dalabaadkeenna ku jiray ee muddada aan ka shaqaynaynay maantana noo hirgasho waxaan rajaynaynaa marka la saaro jayga oo waddada loo diyaariyo laamiga annagoo u mahadcelinaynaa midooda yurub gacanta ayna siiyeen in laamigan laga dhigi doono waa codsanaynaa inay noqoto wadmaalgelinta bangiga salaam bangiga salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada islaamka waxa uuna bangigu ku maalgelinayaa wax kastoo geli kara iib xalaal ah sida guryaha gawaarida badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a alaabta uu bangigu ku maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bille ah